magaalada baydhabo oo fadhi ku meel gaar u ah maamulka koonfur galbeed soomaaliya waxaa gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ah ee soomaaliya dhocr xasan sheekh maxamuud si uu u soo xirho wejigii labaad shirka dib heshiisiinta koonfur galbeed safarka madaxweynaha oo ah kii labaad ee uu ku tago magaalada baydhabo muddo koob iyo toban maalmood gudahooda ah ayaa waxa uu ku qotomaa xaqiijinta koonfur galbeed heshiis ah iyo sidii looga midro dhalin lahaa shirka dubu heshiisiinta ee halkaasi uga socday hoggaanka siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada maamulka koonfur galbeed soomaaliya madaxweynahaiyo wafdigiisa waxaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis laftagareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nur aadan mudoobe oo muddo koob iyo toban maalmood iyo ka badanba ku sugan magaalada baydhabo ee gobolka baay madaxweynaha ayaa la filayaa in saacadahaas oo aadan uu kulan duceedyo la yeesho madaxweynaha koonfur galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka iyo weliba shakhsiyaadka siyaasiyiinta ah kuwaas oo weli suluu ka muujinaya muddo kororsiga madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya dadka ku sugan magaalada baydhaba ayaa qabaa in horumar ballaaran laga sameeyey shirka dubu heshiisiinta koonfur galbeed ayna dhiman yihiin qodobo laisku mari waayey taasna la filayo in madaxweynaha soomaaliya gabagabada uu soo afjaro ما قال هذا بيضا ولي وحا كاس شركه دوبي وشي سين تكون فوق البيض وحانا لا ان ما المها سؤال ومدح وينها صومالي وسوق بي بيو بليند على القائم الثاني على طريقه فان باستير هذي جول هذي اختيره وهذي جول ديجو ديجو كوستا اللي هي لعنه سلفادور شيء كبير شيء كبير السيلساو halkani waa istaadyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubeda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyiga cabdulhani baa isu diyaarinaya oa lalaaga fursadakala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qadar internetka xawaaraha le ee shirkadda samtel adigoo isticmaalaya hal eber laba samtel calami